ururka CCBRS isla mar ahaantaasina ay xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kana hawlgala guud ahaanba gobolkani awdal ayaa waxa uu ururkani ka shaqeeyaa mashruuca Child Protection amase xuquuqda iyo dhawrista caruurta iyo ka hortaga tacadiyada iyo xadgudubka loo geysto lamaanaha sidoo kale ururka CCBRS waxa uu ka shaqeeyaa tirtiridda iyo ka taqallusidda gudniinka hablaha loo geysanayo dabcan guurka degdeg ah ayuu ururkani ka wacyigeliyaa bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliland ururka CCBRS ayaa waxa uu mashaariic kala duwan ka fuliyay degmooyinka ay ku dhufatay duufaantii sagar bishii May ee sanadkani sidoo kale waxa uu mashaariic kala duwan ka fuliyay deegaanada Baki iyo Lugaya halwadeenada ururka CCBRS ee qaybta daryeelka iyo xuquuqda caruurta ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku joojinayaan gudniinka hablaha isla markaana waxay qabtaan wacyigelinno xaafadaha ku yaalla magaalada Boorama iyo deegaanada ka baxsan caasimadda Boorama ayaa waxa haatan ururku uu wacyigelin ka bilaabay deegaanka Ruqi ee degmada Baki ee gobolkani Awdal halkaas oo uu wacyigelin uga sameeyay dadka deegaanadaasi ku dhaqan sidii ba looga hortagi lahaa gudniinka hablaha loo geysanayo iyadoona mas-uuliyiinta ururkani ay kula la yeesheen dadyowga deegaankaasi iyo sidoo kale goobaha waxbarashada wacyigelintooduna ay ku aadinayd bal sidii gudniinka fircooniga ah loo joojin lahaa hablahana loo ilaalin lahaa waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Boorama sida Qoorgaab Birmaal iyo xaafadda Siteexadi ee galbeedka magaalada Boorama ay ka fuliyeen wacyigelin ku aadan gudniinka fircooniga sidii looga hortagi lahaa iyagoona wacyigelintaasi ku dabaqaya diinteena suuban ayaa haddaba deegaanka Ruqi ee gobolkani Awdal ay ururkani ku tageen sidii ay uga fulin lahaayeen dhaqdhaqaaq ku aadan ka hortaga gudniinka fircooniga ayaa waxa halkaasi ka hadlay Siciid Maxamed Rooble oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka CCBRS ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale Maxamed Amiin Geelle iyaga oona ka warbixiyay sidaa daraaddeed annaka markaa ururka CCBRS isagoo markaa ka shaqeeya dhowrista caruurta tacadiyada loo geysta haweenka iyo markaas tirtiridda gudniinka fircooniga ee hablaha sidaa daraaddeed maanta markaa xafladeenna waxaan u qabsannay in markaa dadka ku nool Ruqi ay caruurta ka joojiyaan gudniinka hablaha kaasoo markaa dhibaato fara badan ku haya hablaha da'yarta waxyeelo fara badanna u geysta sidaa daraaddeed arrintaas markaas waxaan ka samaynaa markaa wacyigelin ballaaran oo aan ka qabannaa markaa degmooyinka dhammaantood sidaa daraaddeed waxaan ka soo qabannay markaas bayaan ay dadku ku joojinayaan meelo fara badan oo ka mid a degmada Boorama oo aan la shaqayno sida markaas meelaha ay ku nool yihiin barkacayaashu xaafadaha dhammaan dhulkaasoo dhan waxaan ka soo qabannay inaan ka joojino gudniinka hablaha da'yarta taasina markaa waxa weeyaan waa dhaqan markaa muddo fara badan soo jiray oo ay bulshadu la qabsatay markaa maanta waxa la doonayaa arrintaa in laga joojo hablaha da'yarta arrintaas markaa dhinac walba markaan ka eegnay dhibaato fara badan bay ku haysaa caafimaadkii gabadha waad arkaysaa haweenkeenni maanta waxay had iyo jeer markaas la kulmaan caafimaad darro dhalmadoo ku adkaata infection ay qaadaan had iyo jeer waxay ku sii socdaan markaa dhakhtarkii markaas boyskiina markaa waxay ku haysaa dhibaato xaggii dhaqaalaha sidaa daraaddeed waxa loo baahan yahay maadaama oo aan markaas soo aragnay waxyaabahaasoo dhanna markaa practicali aanu u aragnay inaynu hableheennii ka joojino gudniinka waxa weeye gudniinka waxaa ka hadlay Siciid baa ka soo hadlay oo in badan ka hadlayay in badanna waa laga hadlaa had iyo jeer annaga oo qulamahay waxaa dhacday in meelaha kaleba la tago oo ay ahay qoqolyo kaloo ka hadlaya abayda soo maraan waxaa la ogaaday inuu yahay isagu wax dhaqana oo soo jiray oo wax gaboobay yahay laakiin wax diini aanu ahayn innaga diin baa idhax qorta wixii shareecadii noo diido waan ka hadlaynaa wixii muxuu ahaa shareecadii naga reebtana waan shaqo ku baliyan waan ka hadlaynaa haddii aan laga tegin iyaguna waxa halkaas hadalla kala duwan ka soo jeediyay dadka ku dhaqan degmada Ruqi ee gobolkani Awdal iyagoona ururka CCBRS uga mahad celiyay wacyigelintani ay deegaanadooda ay ka fuliyaan erayada la soo qaato istiraaxiga ku jira maanta loo yaqaano barda diinteennu ma ogola gudniinka fircooniga ma ogola diinteennu waa jarjaris iyo dhibaato fara badan baa ku jirta
kan sunnaha diinta uu ku jiraa laakiin sida ugu jiro waa in la waafajiyo sida ugu jiro waa in la waafajiyo diintii oo aan qofka intoo la yiraahdo la sunaynaya aan xadka lagu dhaafinin CCBRS ee wacyigelinta waalidiinta maartay waalidiinta iyo gudniinka fircooniga aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waanan maartay idinka qaadanay waxaanan leenahay waa la joojinayaa gudniinka fircooniga gaar ahaan dumarka waxaan leeyahay gudniinka fircooniga marka la yiraa dumarka inta badan ka qayb qaata sababtoo ah iyadu unbaa la soo heshiisay islaantoo tidhaahda inantayda kaalayo sidan iyo sidan ka yeel bal haddaba odayganaha lagala tashado dumaro waxaan leenahay bal gudniinka fircooniga iyo daayartiya ubaxa soo koraya masiidiinnii hore unbaan ku wadnaa ise waan joojinaa taa waan joojinaynaa baan leeyahay waa nuux kadiya telefishinka caalamiga star buurama